waxaan qaadan doonaa maanta black pressure. Waa maxay black pressure? Markuu black pressure uu kacsan yahay, cadaadiska dhiigga aad markuu kacsan yahay maxaa loo yaqaanaa, markuu dhacsan yahay maxaa loo yaqaanaa, markuu kacsan yahay maxaa sababa, markuu dhacsan yahayna waxaa saameyn ku leh. Sidoo kale qalabyadii kale, sidoo kale bukaanka intaad cabiran ka hor maxaa lagaaga baahan yahay, si lamid ah bukaanka positionka looga xiro markii la cabiray black pressure-ka, qalabkoo kale oo lagu cabiro, waxaasoo dhan baan qaadan doonaa insha allah. Marka si aan u fahamno, horta aan isla aragno waa maxay black pressure. Black pressure is referred to the force of the blood against arterial walls. Waxaa weye black pressure wuxuu la xidhiidhaa xoogga ama cadaadiska uu dhiigga ku maro arterial walls, derbiyada xididada. Maximum blood pressure is exerted on the walls of the arteries when the left ventricle starts to push. How is the maximum pressure? Pressure ugu badan wuxuu dhacaa markii left ventricle ay push gareynayso bladka oo la marinayo the aortic valve into the aortic. During this contraction, the highest pressure called systolic pressure. Wixii waa pressure ugu badan dhaco markii arterial walls ku dhaco waa markii left ventricle. Sidoo kale wadnaha kale waxaa loo kala qeybiyay afar soomaa, left ventricle, right ventricle iyo left atrium iyo right atrium. Marka left ventricle waxay ku shaqeysaa inay push gareyso dhiigga markii la rabo in loo diro circulation wareeg, markii la rabo in loo diro flow. Marka cadaadis ugu badan ee ku imaada arterial walls wuxuu dhacaa xilliga left ventricle of the heart push the blood, marka ay push gareynayso bladka left ventricle ayuu dhacaa. Marka cadaadiskaas dhaca magac waxaa loogu yeeraa systolic pressure. Marka systolic pressure, okay, waxaan ka fahnay blood pressure wuxuu yahay. Blood pressure waxaa nali waa xoogga dhiigga ku maro derbiyada artery xididada. Sidoo kale waa xoogga ugu badan dhaca wuxuu dhacaa markii left ventricle ay push gareyso dhiigga, cadaadiskaas dhacayana pressure-kaas waxaa loo yaqaanaa systolic pressure. Marka cadaadiskaas waxaa loo yaqaanaa systolic pressure. Sidoo kale waxaa jira marka diastolic pressure, ayadana waxa waa pressure dhaca when the ventricle is flexed and marka sameynayso. Marka waxaa waa marka contraction, su'aalahan wadnaha kale marna contraction bay sameynayaan. Contraction markay sameynayaan wadnihii dhiig ba soo galay, markay soo buuxsamaan oo isxirayaan, contraction bay sameynayaan, dhiiggii kor u boodaya, xididdu raacaya, circulation ku aadaya. Markuu dhiigga saan loo buush gareeyo, marka ay dhiiggu soo laabanayo wadnaha uu iskala bixinaya, iskala bixinta uu iskala bixinayo waa markuu asaga relaxation sameynayo ama markuu asaga resting ku jiro. Markuu uu soo buuxsamana uu buush gareeya, markuu buush gareynayana waa contraction. Markuu contraction sameynaya, cadaadiska ugu badan ee xididdu ku dhaco waxaa loo yaqaanaa systolic pressure. Markii ay wadnaha kala furmayaan uu dhiigga soo galayo oo resting ku jiro waxaa loo yaqaanaa diastolic pressure. Marka labadaas bay u kala baxaan, pressure-ka diastolic pressure iyo systolic pressure. Mid oo ah markii wadnaha la push gareynayo oo dhiigga laga tuurayo, iyo markuu oo relax uu ku jiro iskala bixinayo dhiigga qaadanayo. Markuu tuurayo waxaan nidi systolic pressure, markuu qaadanayana diastolic pressure. Labareyka la leeyihiin waan arki doonaa normalkooda iyo abnormalkooda. Marka waxaa leeyahay diastolic pressure-ka waa is the lowest pressure present in at all time within the arteries. Marka diastolic pressure waxaa leeyahay waa pressure ugu yar ee jira ee ka jira xididdada waye xilligaas oo ay resting ama relaxation ay sameynaysa wadnaha. Cadaadis u badan wuxuu jiraa markii wadnaha ay
xididka dhiigga xididka ku push gareynaya. Marka difference between the two kala duwanaanshaha labadaas waxaa lagu magacaabaa pulse pressure, waa halka laga helo pulse pressure. Marka waxaa jirta derivation of the measurement, markii aad rabto inaad bukaanka blood pressure ka cabirto, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay bukaanka horta inaad xog siisid ku saabsan patient shall be abstain or stop for the eating, drinking, smoking and taking drug that affect the blood pressure 1 hour. Waa inuu joojiyaa cunitaanka, cabitaanka, sigaar cabidda, sidoo kale dawo qaadashada, kuwaasoo waxyeelo keeni kara blood pressure-ka 1 hour, hal saac gudaheed. Yacni hal saac ka hor waa in laga joojiyaa inta aan cabirin ka hor, before measurement. Marka sidoo kale patient-iga, patient to avoid the caffeine, waa inaad kafeega kale ka hortagtaa inuu qaato, hadhaada kafee ha cabin, sigaar ha cabin, sidoo kale drug ha isticmaalin, inaad intaas u sheegtaa. Sidoo kale waa inaad u sheegtaa inuusan bladderkiisa full bladder ahayn, waa inuusan kaadi haystaa u aysan buuxin, because the full bladder affect the blood pressure. So, maxaa yeelay blood pressure-ka ayay waxyeelaynaysaa haddii uu bladder uu buuxo, kaadi haysta hadduu buuxo, must be empty, waa inaad empty laga soo dhigaa. Sidoo kale painful procedures-ka kale sida irbado kale, qof in lagu duro, wax lagu duro kale, waxaas kale waa inaad ka hortagtaa 1 hour, for 1 hour. Sidoo kale patient should have been sitting quiet for the about 5 minutes, quiet room oo kale ama meel jawigeedu degan yahay, bukaanku waa inuu fadhiyaa muddo 5 daqiiqo. Patient take quiet room, waa inaad uga qaada bukaanka blood pressure-ka qol buuq aan lahayn oo comfortable ah. Sidoo kale temperature must be record, waa inaad record gareysaa. Tusaale ahaan temperature kale mararka effect ku yeelan karaa room temperature and the time of the day. Sidoo kale waqtiga maanta, haddii maanta xilliga la cabiray blood pressure ay duhur tahay, iyo haddii qofku dad ka soo kaca ay tahay oo subax aroortii oo kale ay tahay, xoogaa kala duwanaansha ayaa ku jira. Subax aroortii ugu fiican blood pressure in la cabiro, qof markuu aad rabtid markaad ku celcelinayso kale aad maantii hore ka heshay kale blood pressure dhowr jeer kala duwan, waqtiyo kala duwan in la cabiro. Markaa cabireyso waa inaad rikoord gareysaa buu kuleeyahay room temperature iyo time of the day, maalinta waqtiga la joogo. Okay, waxaa jirta marka position oo looga talagalay bukaanka inuu ku fadhiisto. Sit the position, fadhiisi bukaanka booskiisa, arm and back are the support, inuu garabka kale uu haystaa meel taageerta. Tusaale ahaan waa inuu miis u saaran yahay, resting lightly on the floor, waa inuu miis u saaran yahay, waa inuu bukaanka miis u saaran yahay. Sidoo kale lugihiisana waa inay dhulka yaalaan, ayadana waa inay dhulka yaalaan oo ay mataqaanaa mise lugahaas dul saaran iyo waxaas kale waa laga hortagay. Position of the arm, sidoo kale garabka kale positionka laga rabo waxay tahay measure shall be mid on the right arm, haddii ay tahay possible. Waxaan waa inaad ka cabirtaa right arm, garabka right-ka waa inaad ka cabirtaa. Patient shall be resting and on the disc at the right. Waa inaad bukaanka tusaale ahaan resting on the disc, waa inuu tusaale ahaan bukaanka gacantiisa ay ku saaran tahay kale miiska. Sidoo kale palm is face up, waa ina tusaale ahaan gacantiisa kale waxaa la palm, tusaale ahaan calaacasha inay adigu kusoo jeedaa, waa inay kor usoo jeedaa, face up waa in wejigiisa ku jeedaa. May the arm shall be remain same what and the complete relax, sidoo kale waa in garabku yahay relax. Sanashay waa inuu palmi kusoo jeedaa, sidoo kale gacanta ay relax tahay, dhammaystiran waa inay relax u tahay. Sidoo kale equipment ayaa jira qalab loo isticmaalo marka la cabirayo blood pressure-ka, waxaa kamid ah cuff baa kamid ah, cuff-ka size kala duwan buu leeyahay, adult cuff baa jira iyo pediatric cuff. Marka
kafka kaya itu hadi u kafka mereka samem buel kira black pressure. If it is too small, hatu yiri ya kalle artificial elevate pada ay, kaga ina si buka u black pressure u kaga. The opposite sido kalle akhir in the kaf su tular hadi u la u wini wasil la mida bil aksi gira pada ay sir. So alahan cleaning the pressure half at least two cuff size available normal and large. Mid cleaning the kalau ini lagi hela wiran labo cuff normal iyo mid ah iyo mid large. Waxa jama kaffka marku faan lagu xiray qaab loo xiray position loo xiray sawir iyo muuqaal soo jeeda sawirkan halkaas loo xiray patient arm legs at elbow bukaan taan garbkiisa waa inuu saa u kala baxsan yahay elbows iyo ear kala baxsan yahay and push the sleeve up oo inuu saaran wax yar kor u soo qaada cuff around the arm sidoo kale wali cuff position ku jirna cuff apply the directly over the skin cuff waa inuu ku rajisa skin dushiisa sidoo kale hadii ay jiraan wax kalood soo kale artificial rise the blood pressure by samaynaya deep close qof u xiray dhaxad u xiray kale si oo buuga buuxay kor u kacaya marka waxa la leeyahay kan si toos ah steam u wareeji kafka ayna waxa laga dhigay in aan dhar soo qabo aan ku sameeyo hadii aad ku sameeyso waxa la socota in oo wax yar kor u kacaya position of the lower calf border ku inuu 2.5 cm above the above the elbow ama anticapital fossa anticapital fossa waxa la good can anticapital fossa waa inuu 2.5 cm ka koraya kafka sidoo kale waxa kala the manometer manometer waxa la hada baalkan taagan bala marna barash ku xun yar kara baalkan taagan oo meel ku jira marna wuxuu yahay karam saacad oo qad dhan tiraa marka kuwaas baa waxa la manometer kala marka manometer scan ku waya should be at eye level wayna ishaado ish ku haysa the column vertical the patient should be not able to see the column of the manometer muhiimaha waxa marka inuu asaga arko ma garanaysa marka technique waxaan galaynaa technique qaab loo qabto technician ku u sameeynaa black pressure marka ugu horeeyo bukaanka kasoo disposition ka soo saxday oo ku fadhiya okay waxaad feel for the pulse waa inaad dareenta air trigger garaacidiisa in the side of the elbow xusulku waa inaad gudiisa waa inaad ka dareensa waxa la ama ama anticapital fossa anticapital fossa waxa la mesh ay fart saaran tahay xusulku marka soo laamo gudkaas baa laha marka ina fossa has aad saarta gacanta aad dareenta aan riixda biir aad dareenta pass garaacid waa inaad dareenta okay wrap the cuff around the patient upper arm waa inaad ku riixda upper arm gacanta qaybta kore and close the thumb waa inaad gacanta ku xirtaa with your left hand gacantaada liftigaana gacantaada midigna waa inaad stethoscope ma waxa ka liftiga gacantaada bidix waa inaad stethoscope saarta madaxiisa directly over the artery adoo si toos ah u saaray xididka press the gently u riixa firmly si adig gently u riix but not too hard si adiga u riixin taas waxa sabab ka dhalata si adiga u riixo sidoo kale block the artery ina adiga laftiga aad progress artery marka si gently leh u riix sidoo kale use your right hand left hand waxa ku sameysay left hand is a scope madaxiisa waxa ku qabatay adoo artery dul saaray is a scope madaxiisa sidoo kale gacantaada midig ku samee bumping ina ku bambeysa and squeeze ku furta hado palm taana palm kan the cuff until you can no longer feel the pulse of the level above the suspected
بالابريتد سالان انت ادوش في الى اكثر جاريس وانا بوش جاريس تعدل الوريمي سا سالان قف كم بلاك بريشر ما له هانجين وحتى اكني سا ادي نورمال اير داف تدي نو سو ده مركا سو دي سي مركا اف ذا ايميديتلي هير سون هدي اد مغشيت عود بام بعدنا اب كور بامبي تدي نو وا بامبي نسا تدي نو وا سي دي نسا ما لاوات هدي وهذا ولي مغلس دواء وسيدة فينيسا هجي نسا إلى أب ميل على دواء خمغلين مركات جيسي ميل على دواء خمغلين وسود دينيسا سكويس فالو وسود دينيسا كدمن هلك أب دواء خمغلس وهو هريسو وهلك أنري وبريشركا لو يقانو سيستولي أوكي هلك وستهاي دونانا wa pressure loo yaqaan diastolic qaybta kore waa kan ee markii ay left ventricular pump blood ay sameeyayso artery wall ay ku shubayso dhiigga baa waxa loo yaqaan diastolic hadii marka blood pressure ka cabbinayno kale meesha uu horeeyo aan dhugta ku dhawaaqo sawirka maqalaysa dhugta uu horeeyo ka maqashid waa diastolic pressure waa sidiin isa dhug dhug si weyn yahay halka uu ku istaagan dhugta ugu dambeysa ay gaartana waa diastolic pressure oo ah markii wadnaha ay relaxation sameeyaan ama resting ay ku jiraan marka list the audio waxa dhahaysan saacad depression grief from the artery ee ka imaanay artery dhawaaq grief dhawaaq asay noqonaya ba maqlaysa marka systolic pressure systolic pressure waa in soo sheeg wa pressure uu horey ah maqlays dhawaaq uu horey ah maqlays wa systolic pressure diastolic pressure waxa noqonaya the last pressure wa pressure uu dambeeyay dhawaaqa dhawaaq uu dambeeyay aad maqlays asan waa diastolic pressure salaam baad waa pompe lomba me saad way wareeytay wareeytay 200 baa geysay soo deesay soo socotay 200 markuu 200 markuu maray wuxuu bilaabay dug dug 200 kaas marka waa systolic pressure soo socow wali dug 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 buu soo dhahayaa sidii markuu imaado haduu dugtu joojiyo systolic pressure kana waa sidii marka dhugka waxa uu qoreysa systolic pressure 200 ah diastolic pressure of 80 waa normal. Okay, if you wish you repeat the blood pressure ala ada u baxso kale ina ku celiso kale shall be allow way ogolaata kaafka complete the deflate way si la meesha u dhamaaday ee tiyo kale way ku dhamaada caadi noqta aad u ogolaata ee veins to kale in caadi noqaan kadib aad ku celisaan hadii u blood pressure u high yahay ama low yahay surprise aad ku noqdo if the blood pressure is surprised to ka ya surprise gare kare low ama high kare repeat the measurement while at qelisa blood pressure kare what is the mean what the abnormal repeat result mean hayno kartaa abnormal result abnormal result inta fahmin wana fahmin normal systolic waxa noqonaya 104 diastolic waa 104 waa normal qodobta hadii uu 104 ka hor ka kormaro diastolic waa abnormal day systolic waxa ka hor ka kormaro waa abnormal hadii diastolic sagaashan ka kormarana waa kormaro abnormal ka kormaro waa abnormal kan kale 104 ka kormaro waa abnormal adduu ka kormarana waa labadu waa abnormal marka salaahan blood pressure baa qof ka baarto waa salaahan blood pressure ki uu kacsan waan maqaanay somaday sidii karbaha physician jana dhaqtar ka will want to see wayu arka multiple blood pressure wayu door jeer arka measurement over the several days waqti maalmo kala duwan or several weeks on isbuuciy kala duwan in san gaarin kor diagnose sana degree waxa la taa marka dhaqtar bukaan ka baarto kale waxa ka hesho kale waxa ka hesho kale waxa dhays waxa ku diagnose gareeyo bukaanka waxa wax si loo qabo somaan marka ku diagnose green meena ku sheegin habeen hypertension boqadi kalbo qaba ila aad ku celcelisid blood pressure kaas marka ugu dambeys ayaa diagnose gaar kale sidoo kale treatment ugu aanu doonin qaadan
معناته هو الرئيسي. What abnormal result mean مثلا pre high pressure يو stage 1 باتره stage 1 stage هو الرئيسي أو pre high blood pressure وحنو ترى pressure قصية بقول لها عطان إلا بقول صدن السجال أو سيستوريكا أو ديستوريكا وسديت إلا سديت السجال مركز هو pre high blood pressure ما هن pressure ديكا عادي ما هن stage 1 حدوية هاي قفكا وحنا ترى بقول أفرت إلا بقول كان بحاجة غيره مركز stage أو pre high blood pressure وح لو يرى pre high hypertension كان كلا لو حق لو يرى stage 1 hypertension مركز stage 2 high blood pressure وحنا قلنا أسمعنا بقول إنه هذا إلا بقول مركز وحق لو جرى أنت سو high hypertension وامكو يجرو سؤالان هدو دي كاسين محمد هنا hypertension هدو دعسين هاي بلاك بريشر كم محمد هنا hypotension hyper يو hyperway زي ده أبو سؤالتين سؤالان شو مهين hypoglycemia يو hyperthermia هدو يو قاند ده يو حسكر مركة كان أسين هدو دي كرجل وكان hypertension مالا هدو بلاك بريشر كم دعسين هاي hypotension بالغا مركة hypertension وصوال ليه كرجل مركو جلو كلي iyo abno na ko inuu inta ka badan yahay waa stage 1 stage pre stage pre vida iyo stage 1 stage 3 finally markii hypertension jiro hypotension markuu jiro markuu blood pressure dhacsan yahay markaas wuxuu noqonayaa systolic pressure waa markuu ka hooseeyo 90 waxaan dhahaynaa marka hypertension weey marka waxa jira hypertension waxyaabo sabab waxyaabo kicin karo oo ma saameyn ku yara factor أسيئة البجرة فحكم إذا أنا الجسم يقلق هذه السيقلة بريدين هذا الجسم هذا اللي بحر يحنا بعضيا هذه القفل السيقلة ستين بان يقلق هذا الجسم دي هيدريش هذا الفوق بحر جريك وحي وهو مثلا فكت جرين كلا فكت كنا قلنا كلا هاي بوتنشن إنه بلاك بر إنه ضعاء هاي بر إنه بوتنشن إنه بلاك بريشر ضعاء سبب إنه قلنا كلا ما هذا ما هذا سبب إنه قلنا كلا هاي بوتنشن دي كم حصل إنه قلنا كلا فكتور اسيتي مع الهايبرتنشن وحنا نقولها تكني ذا ارتيريال وورز انه ارتيري وصغيره كده ذا بيض وانه صغيره عبانا كوا اصلا كان تاسو كيني كرت ريدوسينج ذا سايز انه يراده يو الاستيستي ان او الاستيستي نو اكله يو كده كده لايف ستايل كده سو واحد كده لايف ستايل كده قف سموكر ويا اكله سموكر صوت السيجاره من قصفه وعينيه sidoo kale waxa kale sababi kara various medication dawooyinka kale sabab ay ku yeelan karaan marka blood pressure intaas go'noogay yahay sidoo kale oxygen baa jira oxygen waa weyn ma han intaas kale weyn ayadana soo afesta oxygen to kale waa marka waa information about the cardiopulmonary dysfunction weyn waxa ka warbixinaysa qof in oxygen tiisa dhacsan tahay iyo in oxygen tiisa dhacsan tahay taas oo muhiim san in qofka oksijiin leh in oksijiin leh oksijiin ka laga raasagaash ila boqol waa normal marka intaas haddii ka hoos martana waa abnormal marka blood pressure ka ugu badan oksijiin waa blood pressure ka kale waxyaabaha waxaan kan ku qaadan halkaan factor waxyaabaha waxyeelayn karo hadii ay dhacdo inuu blood pressure ka inuu dhaco haduu kacsan maxaa dhahayna hypertension maxaa saameyn ku yeelan karo in xididka yaraado sidoo kale life style kale qof inuu smoker yahay kale okay haduu blood pressure dhaco maxaa u naqaana hypertension ma u naqaana maxaa saameyn ku yeelan kara inuu qof bidin inuu sameeyo haduu fuuqin kara kale blood pressure dhacaya haduu fuuq buuxo kale u dhacaya okay sidoo kale istiijiya oo kale bixinay blood hypertension haduu dhiig kara ku jira pre hypertension stage 1 hypertension iyo stage 2 hypertension saddexda stage baa u kala bixinay mid kastana lambarkii soo jeeda stage 2 oo kale waa boqol lixdan ilaa boqol marka loo gaaro wixii loo gaaro waxa kale oo idin sheegay haddii blood pressure uu kacsan yahay kale go'aan hore ka qaadan oo ah inaad dhahdeen bukaanka dhiig kar buu qabaa bukaanku inaad ku celcelisaa dhowr jeer oo kala duwan maalmo kala duwan isbuucii kala duwan marka kabacdi go'aan qaado systolic pressure ee diastolic pressure normal qodob waa imisa boqol afartan ilaa sagaashan
هيستوري و بقول افرتن هيستوري ما و سجاشن abnormal حسبتي و كان هكا سكب على كتاب بقول افرتن و هيك كورمر يو هيك كورمر هيستوري سجاشن و هيك كورمر يو هيك كورمر sidoo kale waxaan systolic pressure waxaan waa markii dhawaaq uu horey ama cadaadis uu horey pressure uu horey aan maglaysid waa systolic kan markii ugu dambeeyay aan maglaysid waa diastolic marka sidoo kale cuff position ko kale kasoo sheekeynay inta cuff compound ku xirbar oo inay xididka heshaa aga diirisa halka laabatada oo mataqaana elbow kasoo baad ka helaysa sidoo kale positionada kala waasheen sheegna qofku inuu fadhiya haddana waa inuu gacantiisa ay meesha u saaran tahay waa inuu wax yar kala baxsan tahay sidoo kale marka ka bacdi waa inaad ku kafka ku duubtaa in meeshan laabato calaamada gudud ah waa anticapital fossa waa ina 2.5 cm ka koreeya positionka waxaasa kaf position ka kana kaf position oo ay ku kaanti aad gacantiisa kala baxsan tahay xayir miis nu saareen marka kafaf salaan waxa jira kafaf kala duwan horta instrument ee aan isticmaalayno waa laba nooc stethoscope iyo blood pressure waxa ka stethoscope iyo kaf kaf waa kana stethoscope waa mid dhigaha la gashto akana okay dhaqtaradan wax cabireyso midki dhigaha ugu jira stethoscope la soo sawiraba inuu soo diri doona stethoscope blood pressure cuff labadaba bal isticmaalaya cuff marka cuffkan wuxuu wadan karaa monometer kan mar wuxuu noqon karaa mid mercury asa u taagan midna mid saacad oo maaragtay digital ka aan ahayn oo kale labadaas buu noqon karaa marka cuff position kan waa ka saar cuff kan labada nooc oo kala baxa saddexda nooc oo kala baxa positionada aad arkeen halka marka intaada cabir karo waxyaalaha baxay waxa kamida inaad kaga cabirtid qol jawigiisa degan yahay sidoo kale inaad ilaas qof inaad wax xanuun lagu soo erbido kale waa inuu soo dhufte inaad shan dareen oo kale ameer fadhiis sidoo kale ka soo qaad waa inaad blood ku buuxo kale hadii uu sigaar cabko kale hal saac ka hor waa inaad ka joojisaa sidoo kale dragas ko kale kuwaas oo kicin kara waa inaad ka joojisaa haduu cunooyinka qaarkood oo kale waa inaad ka joojisaa garayn kara hal saac ka hor marka blood pressure intaas uu noogeel yahay aad baad u mahadsantihiin wixii su-aal aad qabtaan waa soo sheegi kartaan waa soo weydiin kartaan waa idinka jawaabaya qof su-aal qabaatuu jiro gacanta soo taagto okay wixii maaseed kusoo dirana dib baa ugu soo jawaabayaa aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.